Richard waxa ay ka mid tahay orodyahanada ka qayb galaya tartanka orodada ee maratoonka ee ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Tartankan oo noqonaya kii ugu horeeyay ee ciyaartoy caalami ah oo dalal kale u ordaya ay iska soo xaadiriyaan. Dhacdada soo jiidashada leh ee tartankani xiisaha gaarka u yeelaysa waxaa ka mid ah Richard waa orodyahanad u ordaysa dalka Djibouti, laakiin dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Mareykanka, waxaanay ku hadashaa luuqadda afka Soomaaliga. Haddaba mar uu telefishinka caalamiga ee Kalsan uu wareysi dhinacyo badan taabanaya kula yeeshay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhacay wareysigani sida tan. Magacaygu waa Rashad. Rashad, halkee u dhalatay dhalashada? Waxaan ku dhalatay Minneapolis, Mareykanka, laakiin Djibouti baan ku dhiganahay. Halkan maxaa u tiri? Waxaan u imiday inaan ordo maratoonki Soomaaliland. Waxaad igula hadlaysaa waa Soomaali. Maxaa kugu kalifay inaad Soomaaliga barato? Af Soomaali waa adeeg inaan barto, laakiin waan joogaa Djibouti. Marka joogti wadan kale waa qasab inaad bartid afka. Intay kugu qaadatay inaad barato Soomaaliga? Waan sii baranayaa, laakiin 15 sanood ayaan ku shaqaynayaa. 15 sano kugu qaadatay? Si wacan baad imika Soomaaliga ugula sheekaynaysaa. Maxaad ku dareemaysaa dadka kale adana jooga adigu Soomaali waad ka duwan tahay Soomaali baad ku hadlaysaa, maxaad ku dareemaysaa? Dadkii ma ka yaabeen markaan hadlo af Soomaali, laakiin way faraxsan yihiin, way soo dhawaynayaan si fiican. Marka way faraxsan yihiin, anigana waan faraxsanahay inaan hadli karo ana sheekh, inaan arko Zeyla, inaan arko Wilima, arko Berbera, waxaasoo kale insha allah. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.